xogayaa dawladda hoose ee magaalada Burco si gaar ah ula hadlay telefishinka Star ayaa ka warbixiyay halka uu ku dambeeyay dhismihii dumay ee dawladda hoose waxana uu sheegay halka uu ka yimid gaabiska dhismaha dawladda hoose ee magaalada Burco waana kan isagu arrimahaasi sharaxaad ka bixinaya horta marka uu horeeyay hoolkan dawladda hoose ee dumay la isagu si gudbi qadar ah leh dadku waxaan kala fahamsanayn horana aanu u sheegnay hol kelma dawladda hoose aad dhiseysa mise wuxuu ka mid yahay mashaariicdii GPLG ga loo jiray hay'adaha GPLG ga jawaabtiisu waxa weeye holkan dawladda hoose dhismeyso holkan waxa dhiseysa waa mashaariicdii 2016 ee GPLG ga marka dadku ha fahmaan waanan ka jawaabna dhowr jeerna waan ka jawaabay wax annaga xagga iyaga ka socon waayeyna ma aha waxaanu dhisayna oo annaga dhismihiisana laga sugayay oo cabtiisa aanu bixinaynana ma aha oo xagga iyaga gaab iska noqday waa mashruuca GPLG ga cismaan maxamed sheekh cismaan nuur xogayaha dawladda hoose ee magaalada burco ayaa shaaca ka qaaday in dhismaha dawladda hoose laga maalgelinayo mashruuca horumarinta dawladaha hoose ee dalka ee loo yaqaano GPLG ga islamarkaana gaabiska ku yimi aanay wax dhaliila ku lahayn dawladda hoose ee burco saddexda mashruuc 2016-kii waa mashaariicdii ay dhisisay ee degmada ka hirgelinaysay hay-adda mashaariicda la yidhaahdo GPLG ga marka wax annaga xagga iyaga ka socon waayeyna ma aha wax xagga iyaga fadhiid ku ahoo aan dhismihiisii anagu la gaabinayna ma aha waa wax sifaha horta ah dawladda hoosena sidaan hore kuugu sheegay annaga keliya waxa lalaga doonay waxa mashaariicda ay hay-aduhu dhisayaan waxaanu ku leenay wax la yidhaha 5% 5%-kaygana markii u horreysay baa nagu waanbixin wax nagu baaqday iyo wax nalaga sugayana ma aha waxaan anagu dhismihiisa iyo kharashkiisa bixinaynana ma aha ugu dambeyn xogayaha cismaan ayaa sheegay in hadda dhismaha dawladda hoose ee burco lacagtiisa lasoo daayay wejigii labaad ee lagu dhisi lahaa islamarkaana uu harsan yahay wejigii ugu dambeeyey oo qura waana kan isagu arrimahaasi ka hadlaya lacagtiisii imika way timi shalay baanu saxiixinaaniya maayar ku jeegii wiiga soo socda waa bilaabmaysa dhaqsana uu dhammaanaya haddii alla kadhigo xilligii loo qoondeeyey tusaale ahaan dhismaha la bilaabo laguna dhammeeyo ma la gaaday iminka mise weli waxba ka harsan aniga horta kuu sheega maaha dawladda dhexmanisayso waa mashaariicdii hay-adahan GPLG ga laydhaha dawladda hoose caawiya dawladda hoose hay-adahan caawiya laydhaha GPLG ga mashaariicahoodii ayuu ka mid ahaa 2016 u ahaa gaabisku xagga dawladda le maaha annaga dawladda hoose haddaan nahayna maaha dawladda dhexana maaha waa hay-adihii donoriskii inoo dhisayey ee GPLG ga mashruucan laydhaha dawladda hoose caawiya ay weeye aan ku fahamsiiyey marka iminka xaggoodu gaabis ku haaban shalay ayuu loo yimid jeegii lacagti soo dhacdo dahabshiil ku soo dhacday shalay baanu jeegiina saxiixna anaguna naga baxay marka waxa weeye wiigan uu bilaabmayaa intiisi hadhay insha allahu si dhaqsalana uu dhammaanaya hadda howlkii dawladda hoose ee burco ee dumay ayaa dhismihiisa oo iminka socda waxaa xogayaha dawladda hoose ee magaalada burco uu noo sheegay in feyskii labaad hadda la sii daayay islamarkaana uu harsan yahay feyskii ugu dambeeyey ee lagu dhammaystirayey dhismaha dawladda hoose ee magaalada burco maxamed faarax bile telefishinka Star burco